بسم الله الرحمن الرحيم قلها وقتشي قرنك وحيشير سقوي مادين كو لباتنكي إلاوي لباتنكي أغسط مقالة مقدشو شركة أيها وحاو دبس عدي لقونا نبايستري قضبادي كسوا بحاي إيها براعي دي لقوك غاري شركي سقالي لباتنكي جون لباتنكم كو لباتنكي شركة أيها وحاشير قدو مين أي رئيس الوزارة حكومة دا جمهوريد فدرال كسوماليا مدانة محمد حسين روبلي وحانا كسوا قيب قلي مدحوينها دولة قبلات كبنتلان مدانة سعيد عبد الله هيداني مدحوينها دولة قبلات كفور قلبيد مدانة عبد العزيز حسن محمد مدحوينها دولة قبلات كجبلان مدانة أحمد محمد إسلام مدحوينها دولة قبلات كقلمذك مدانة أحمد عبد كاري مدحوينها دولة قبلات كيرشبال مدانة علي عبد الله حسين يقدوبيها قبل كبنادر أهنا دوق مقالة مقدشو عمر محمود محمد شركة قلها وضطشي قران ويجددي سواها يجوكتينتا kulamada golaha iyo dhameystirka go'aanada shirkii 29kii Juun ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho gaar ahaan dhameystirka habraacyada doorashada iyo golaha wada tashiga qaranku wuxuu saaran yahay ayaa waxa looga hadlay qodobada soo socda koo xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga xaaladda bini'aadnimo iyo qabsoomidda doorashada dalka warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada horumarka laga gaaray dib u heshiisinta gobolka Gedo arrimaha doorashada Soomaaliland iyo doorashada aqalka sare saddex dhameystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka habraaca dhirigelinta daahfurnaanta doorashada habraaca maamulka maaliyadda doorashada habraaca xulista ergada doorashada habraaca amniga doorashada habraaca ilaalinta qoondada haweenka habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland howlaha la taliyaasha farsamo ee golaha wada tashiga qaran afar miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 habraacyada 1kii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27kii May 2021 wada tashi iyo falanqayn kadib golaha wada tashiga qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda 1 habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021 hannaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalka Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ba furitaanka xisaab bangiyeed gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada single treasury account si waafaqsan miisaaniyadda doorashada waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dajinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka la soo dalbado qarash bixinta si waafaqsan shuruucda maamulka maaliyadda dalka habraaca xulidda ergooyinka doorashada ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya golaha shacabka waxaana soo xulaya duubabka nabadoonnada ka diiwaan gashan dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ba ergada banaadirka iyo Soomaaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonnada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Soomaaliland iyo banaadirka waxaana kor joogteynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha si liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 300% haween di xubnaha bulshada rayidka ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada f xubin kasta oo ka mid ah xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karaan guddi xulis ergada kursi kale marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada g xubin kasta oo ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartama h xubnaha xulitaanka ergada waa ay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hannaanka erga ee qaybsiga doorashada 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin ay kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan 3 meelood 2 meel oo erga ah 2/3
جي سيلو هو بي هوفنانتا امنيغا يسوغنانتا ارغدا ليسكا ارغدا اي كرسي كستا وحا هوبينيا غودي هوساتكا امنيغا اي دولد حبنا كا دولد فدرالكا سيلوغا هرتغو فرغلينتا ارغغا حسادا ايغا او كا هوبينيا هي اداها دمبي باريستا اي حسلوني درادا امني اي دورشادا سيدو كلا كراستا سومالان اي بناديغا وحا هوبينيا هي اداها امنيغا وحانا كرجوكتين اي حفيس كرايز الوزارها habra amniga doorashada si waafaqsan heshiiska 27 kii mee waxa la go'aamiyay ee in la abuuro gudiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kala ah koow ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya labo taliyaha booliska Soomaaliyeed saddex taliyaha booliska Puntland afar taliyaha booliska Jubaland shan taliyaha booliska Koonfur Galbeed lix taliyaha booliska Galmudug toddoba taliyaha booliska Hirshabeelle sideed taliyaha booliska Unsoom sagaal taliyaha booliska Amisom toban xogayaha amniga ee gudiga doorashada ee heer federaal xogayaha amniga ee gudiga doorashada ee heer federaal ee heer dawladda xubnaha ka dawladda federaalka ayaa ka mid noqonaya gudiga amniga doorashada ee heer dawladda xubnaha ka dawladda federaalka b in la diyaariyo ciidan amni oo doorashada ee dhamaan goobaha ay ka dhacayso doorashada gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Soomaaliland banaadiriga gudoonka labada aqal ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si golaha wada tashiga qaran waxa uu faraya dhamaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin faragelinna ku sameeynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada d in gudiga amniga doorashada ay golaha wada tashiga qaran siiyaan warbixin joogto ah c howlaha horyaalla gudiga amniga doorashada kow hirgelinta gudiga amniga doorashada labo diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada election security budget and operational plan saddex golaha wadatashiga qaran ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada afar diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada ee labada heer ee dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka dowladda federaalka soomaaliya shan kormeeridda amniga ee goobaha doorashada d khidmadda warqada dambila'aanta ee musharaxiinta iyo ergada khidmada warqada dambila'aanta ee musharaxa waa $700 dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kala bar khidmadii musharaxiinta iyadoo la raacayo heshiiskii golaha wada tashiga qaranka b khidmada warqada dambila'aanta ee ergada waa $30 afar hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 300% ee baarlamaanka golaha wadatashiga qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka b iyada oo laga duulay heshiisyadii doorashadii iyo ilaalinta qoondada haweenka madaxda dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka soomaaliya oo gacan ka helaya gudiga doorashada ee heer federaal heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka soomaaliya ayaa go'aaminaya asteynta kuraasta haweenka kaliya in ay u tartamaan c go'aaminta kuraasta gobolka banaadir iyo somaliland ee la asteeyo ee loo asteeyo haweenka waxaa iska leh siyad oo la tashanaya ra'iisul wasaaraha d ugu yaraan 300% ergada doorashadu waa inay noqdaan haween e waxaa khidmadda musharaxiinta haweenka laga dhimay 500% f ra'iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi samadoona ah oo u ololeeya qoondada haweenka dhiirigelinaya ka qaybgalkooda hannaanka doorashada shan hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021 golaha wadatashiga qaranka iyaga oo fulinaya heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii ayaa waxay isku raaceen mabaadi'da daahfurnaanta doorashada 2021 e in dhammaan inta shaqada kuleh hawsha doorashada 2021 ay ansixiyaan habdhaqanka anshaxa doorashada b guddiga doorashada ee heer dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ayaa shaacinaya liiska musharaxiinta kuraasta doorashada iyo xilliga doorashada iyadoo lala wadaagayo bulshada ogeysiin lala siinayo guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor siday 48 saacadood c waa in guddiga doorashada ee heer dowladda xubnaha ka dowladda federaalka ama siid ay qeexaan muddada ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah taariikhda u gudbinta cabashooyinka doorashada guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo mudda xalinta cabashooyinka d in daabacaadda warqadaha codbixinta lagu sameeyo dalka gudihiisa si looga gaashaanto kala go' ku yimaada inta hawsha doorashadu ay socoto islamarkaana lagu horumariyo daahfurnaanta lagana taxadiro been abuurka dhici kara e in la dhiirigeliyo doorka korjoogteynta doorashada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay leeyihiin f in sanduuq lagu ridayo warqadaha codbixinta uu leeyahay lambar ka muuqan kara dushiisa
جي إن قد بنت نتيجة دور الشدة لإيراليو بدقب كيدا اج إن عد بحينتو أين قد تقرسودي لغنما منوعو إن تليفون كقعانتا للقل قلك عد بحينتا اي إن سي جوكتا اللو باهيو جدول كدور الشدة إيو هرومركا لغاري لغاري دو هوش دور الشدة جي إن قد يس فيت قوب كستا عد بحين وجوه دونو وكيل وحقيجان ايا قدقن كهبراعا كي ليسك قوليستياش نتيجة دور الشدة او صحيحا waxaa soo gudbinaya gudiga doorashada ee heer dawladda xubnaha ka dawladda federaalka masiid si hordhac ah waxaana shahaadada xildhibaanada bixinaya gudiga doorashada ee heer dawlad heer federaal leh habraaca doorashada ee xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliland ee liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jir ah u soo xulaya raisul wasaaraha ku xigeenka mudane mahdi maxamed guuleed qadar iyo gudoomiye abdi haashi abdullahi waxaana ka hubinaya raisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya bi xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo kala ah oo ka kala imanaya 923 xubnood oo odayaasha dhaqanka soomaaliland 23 xubnood oo ka imanaya qaybaha kala duwan ee bulshada si waafaqsan habraacii doorashada 2016kii 7 howlaha la taliyasha farsamo ee gudiga wada tashiga qaran ee golaha wada tashiga qaran la taliyasha farsamo waxa ay xukeyn u yihiin golaha wada tashiga qaranka iyaga oo ka caawin doona arrimaha soo socda 1 diyaarinta farsamo ee kulamada madaxda golaha wada tashiga qaran 2 talasiinta golaha wada tashiga qaran ee arrimaha hirgelinta heshiisyada doorashada ee 2022 3 fududeynta dhaqangalka qorshaha amniga doorashada 4 fududeynta iyo talasiinta golaha wada tashiga qaranka ee howlaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo 5 diyaarinta hanaanka lagu ilaalinayo qoondada haweenka 300% 6 talasiinta golaha wada tashiga qaran ee caqabadaha farsamo iyo dhaqaale ee la soo gudboonaada gudiyada doorashada inta ay ku guda jiraan xilgudashadooda 7 isku dabaridka dadaalada beesha caalamka ee ku aadan doorashada iyo u qareemida dhaqaalaha doorashada iyo 8 ugu dambeyntii xiriirinta dhammaan gudiyada doorashada iyo golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed dhammaad si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta